بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. لما هو سلام يا بشدة صومالية رقي يدو مربا ميلا كنو شين با يميلا ديكا داوان دون تان با كوا هالكم فيسبوك يغلا سعودا يكوا يغا داوان دونا ميلا هكلا اي سوشال ميديا ما يوتيوب وحان لا يهي waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka marka koobaad. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu dhammaantiinba. Wa cabdisalaam gentleman midnimo qaran oo dabcan hadiya jeersaad noga baratan. Haddaanu midnimo qaranayo, waxaan idiin soo gudbinaa wixii ku saabsan dalkayga waxa ka dhacaya, hagardaamooyinka lala damacsan yahay, iyo wixii wanaagee dalka usoo kordha, iyo mushkiladaha ummadda soomaaliyeed meel joog. Yuusuf Ibraahim walaalaadi, aad baan kuu salaamayaa iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Macal Bukaan Socodka waan salaamayaa, Bukaan Socodka xitaa waxaan leeyahay soo dhawaada meelaha ku sugan tiinba. Caawa, dabcan waxaynu ka hadli doonaa akhbaaro ku saabsan Soomaaliya oo dhan, maadaama oo san horeba idinku sheegnay dal qudho Soomaaliya la yidhaahda uu jiro, dhowr Soomaali aanu jirin. Waxyaabahan ka dambeeyey dabcan xisaabin mayno. Dee intii burburkii iyo dowladaantii waxaan inagu dhacay ee maamul goboleedadan iyo reeraysigan iyo qabyaaladan iyo waxaan dadka caadiga ah ee maskaxdoodu caad u shaqeynayso, dabcan ma xisaabiyaan, anagana nooma xisaabsana. Waxaanu war khayr la walaal waan sheegay insha allahu tacaala. Waxaan noo xisaabsan dowladdii Soomaaliya la odhan jiray iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan ku bilaabayaa akhbaarteeda marka koowaad. Horta si aan la wada soconnaba, safiirka u jooga Maraykanka dowladda Soomaaliya ee mas-uulka u jooga meesha la yidhaahdo Washington DC, dabcan rag kale oo wadaniina oo aan ka xusi karo ninka la yidhaahdo Duqbilow, isaguna uu ka hadlay, ninkaasu wuxuu noqday oo uu ku biiray isaguna kooxaha calooshada shaqaystayaasha ee magaca Soomaaliyeed ku ciyaaraya, weliba waa cunsuri raysiisa. Waxa dhacay oo wararku igu soo gaadhayaan, horta walaalayaal iga raali ahaada, waxaan rabaa inaan headline idinka siiyo akhbaartan caawa ka hadli doona. Caawa waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob. Qodobadaas waxay ku saabsan yihiin safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya, sidoo kale arrin la rabo dad Soomaaliyeed oo waqooyi degan, gaar ahaan dadka degan gobolka Buuhoole, oo lagu tijaabinayo in dagaal inta lagu qaado kursi lagu helo heshiis ay qarsoodiye iyo qodobo qarsoodiye oo ka soo baxay heshiiskii caynaba lagu galay oo na soo gaadhay haddaanu nahay midnimo qaran. Wararkaas iyo heshiiskaas oo dhagarta ku lifaaqan ee la doonayo dad islaama oo meel iska degan oo maanta ciyaalkooda malcaamada u dhigtaan oo iskuulla aada oo u noolsada bulshada kale ee waqooyi deganiba u nool yihiin oo nabad haysta, in inta dhiigdaato halkaa lagu duulo, kadibna wixii Soomaaliya lagu burburiyey degmada Buuhoole ee gobolka Togdheer, oo dabcan waxa lagu haystaana ay tahay meelaha qaar aanu ka midaysannahay Soomaalinimo iyo calankii Soomaaliyeed, oo iyaguna maanta u baahan in dareenka ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodba u kacaanba kharashka iyo lacagtaana loo dhiibay ninka lada Cali Khaliif ay ku lug leedahay shirkadda leedahay iyaduna DP World. Waa qodobadan caawa barnaamijka ka hadli doona. Waxa kaloo aan ka hadli doonaa insha allahu tacaala madaxweynaheena iyo safarkiisan iyo warar wanaagsan iyo dabcan arrimo fara badan oo kala soo kulmay meesha la yidhaahdo Uganda iyo Ethiopia, iyo xisbigan maanta ummadda Soomaaliyeed lay dha caafimaad ee iska soconaysa la yidhaahdo Wadani, oo markay arkeen kulmiye in Wadani waxa la yidhaahda, anigu dalkayga oo dhan meel kasta waan ka hadlaa, meel kastana waan jeclahay ummaddayda in la hagardaameeyo ama Buuhoolaha ku noolaado ama gaalkacyo, wixii wanaagsanna waanu sheegana. Ninkii la odhan jiray xaaf laftigiisa waanu hambalyeynayaa, waayo oday Soomaaliyeed oo maanta dabcan waxaabu noqdayba kuwan maamul goboleedada oo dhanba ninka ugu caloosha wanaagsan baaba noqday, runtaba sheegayba odhanaya mar war waanu baraab tagnay, marna odhanaya wani midnimada laga shaqeeyo, qaar isnabayo oo ka sii xunay jireen. Marka walaalayaal, barnaamijkani noo shargaraya soo wada dhawaada, waxaan ku bilaabi doonaa waa Togdheer walaale. Dee Togdheer bay ahayd 17-kii Soomaaliyeed, haddii aadaad adigu wax kale imika u taqaano cayn u taqaanana, anigu cayntaadaaban kula raacayaa, cuqdad kama qabo Buuhoodana, anigu cuqdad kama qabo Buuhoodana. Sidii Soomaaliya markaynu ahayn waxaa loo yaqaanay ama ay ahayd degmo ka mid a gobolka Togdheer, Buuhoole annagaysa dabcan waxaa la maleegayo. Waxaan idinku horreysiinayaa ninka haysta, ninka safiirka ka ah
safaaradda ku taalla Washington DC ee Mareykanka. Horta kama uu qayb qaadan iminka maalmihii dhoweyd ee qaraxii soobe, meesha la yidhaahdo ee masiibadii, qaraxba maahane, masiibadii soobe ka dhacday ummadda Mareykanka ku nool oo ah dadka ugu badan ee Soomaaliyeed, gobol kasta dalka faraha badan ee ballaaran, mas-uuliyad baa ka saarnayd inuu isku dabaridkooda iyo abaabulka uu qayb ka qaato. Kamuu qayb qaadan? Ninkaasu in badanna dadka Soomaaliyeed ee Mareykanka godobuu ka geli jiray. Ninkaasu dabcan waxba aad waayo waxba ma qaranaynaba, haddaanu midnimo qaranahayba. Wuxuu gabaasan lee sheegay gabadh Pakistaani iyo ciyaalkiisa Pakistan mumurba geeyay, xitaa iskabadaaba Soomaaliya wax noocaasa cadaawad guuna oo Soomaaliyeed oo ilaa iminka dumarkii saamaysay ayaa ninkaa ku jirto, oo axmaq oo aan Soomaalinimadaba naxariis Soomaaliyeedba ku olinba. Waa ninkaa ummadda Soomaaliyeed ee Mareykanka ku nool, waxaan leeyahay ninkaa ku mudaharaada dowladdana waxaan ka codsanayaa, dowladdeeda Soomaaliyeed ee sharafta leh, in badan baa dowladda wax dhegaysta oo dadkan baa dowlad u tihiine, dowladdiina dhegaysta, wax shacabkiina dhegaysta. Ninkaasu shacabkii Soomaaliyeed waxba uma qabanayo, waa macangeg, wax allaale, wax uu naxariiso ummadu hayaana ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha, in ninkaa meesha laga soo bedelo ama dabcan tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Iminka maxaa dhacay oo ugu dambeeyey, muxuu yidhi meydkee u dambeeyey kaa la sii sido qof dumara oo ah dadkan sida ileen Soomaaliya dalkeena uu naga soo baabay, oo weliba hooyaa hooyo Soomaaliyeed oo dalka Mareykanka ku gashay qaab illegal ah oo qaabkan tahriibta ayuu waxa dhacday, waxa looga baahday oo lagu yidhi kansar baa wuxuu kaga dhacay naaska. Bal arrinka oo fiirsada qofkii damiir leh waa inuu ka damqadaa dhammaantiin waa inoo sheer garaya si ay u gaadho cid ee khusuusa fariinteedaas. Waxaa laga codsaday saxiix ah qof tan dumara inay Soomaaliye tahay iyo in kale. Cunsuriyadu wuxuu ka qabo gabadhaas waxaa ihi lahjadii ku hadlaysay reer waqooyibe, wuu iska diiday, wuxuu ihi noo ma seexayaba. Noocaasaa Soomaaliye meel kasta baynu hortaagan oo Soomaaliye isnacsiinaya, ummadda Soomaaliyeed madaxaysu gelinaya, oo toqonimo meelaha la soo fadhiisanayo la odhanaya waa mas-uul Soomaaliyeed. Mareykan buu joogaa weliba, dadkiinan Mareykan joogow dalal baa joogtaan, freedom of speech kuma taho mudaharaada. Ninka maanta qof dumara oo Soomaaliyeed, we need a change, isbeddel baynu baahanahay, ninkaana laga bedelan u baahanahay. Qofka ka diiday yidhi luuqadanay ku hadlaysaa waa luuqad reer waqooyi ee cunsuriyadda ee nacaybka abuuraya, ee qoftii dumarka ahayd cadeymaheediina waan idiin soo dhigaynaa, waana la hayaa, way geeriyootay, iminka Ilaahay ha u naxariisto, way dhimatay, sida wararku nagu soo gaadhayaan. Dhakhtar bay u baahnayd, naaska waxaa kaga dhacay kansar, dabcan wuu ka diiday inuu Soomaalinimadeeda oo qura caddeeyo. Kaasa safiir buu inoo yahay, meel buu inoo joogaa, waa safiirka Mareykanka jooga, waxaa la yidhahdaa magaciisa ninka safiirka Axmed Cawood baa la yidhahdaa, waa safiirka Soomaaliyeed ee halkaa inoo fadhiya. Kaasu waa kan ka halkaasaan insha allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed leh kaa dulliga ee halkaa inoo jooga ka warhaya ogaada, ha lagu mudaharaado, warkiisana meel kastaba gaadhsiiya. Annagu haddaanu nahay midnimo qaran, waxaan u taaganahay wax allaale, wixii dhib ummadda Soomaaliyeed ku haya, ama waqooyi ka soo jeed, ama bari ka soo jeed, ama hogaamiye kooxeedaw, ama waayo hogaamiye kooxeed. Markaan leeyahay hogaamiye kooxeedkii uhayso odhanina way dhammaadeeno 90-yadii bay nagu dambeysay. War kuwan maamul goboleedada hogaamiye kooxeeda oo positionkii hogaamiye kooxeedada ayay ku jiraan, hadba ka joogaa hogaamiye kooxeeda. Waxaan kaloo akhbaar idinka siinaya xogta ku saabsan qorshaha lala damacsan yahay dadka aan walaalaha nahay ama reer waqooyi ee gobollada waqooyi ka soo jeeda, gaar ahaan degmada Buuhoole. Saad idinku taqaanaan qof walooba saad u taqaano adiga ku taala ama caynu aqoon, anigu waxaan u aqoonsanay haddaan cabdisalaan ahay, cabdisalaan gentleman iyo midnimo qaran, inay Buuhoole ka mid tahay gobolka Togdheer, deegaankaygiina ay tahayba, maadaama anigu aan nin reer Togdheer ahay, Buuhoole waa deegaankaygii. Deegaankayga dadka maxaa lala doonayaa daba? Maalin dhow inta saal la wada socoteen waxa ka dhacay meesha lahada caynaba heshiis, heshiiska waxaa ku galay labada indhoole, anigu labada oday indhooleyaal baan u bixiyey. Heshiiska waxaan ogaanay qorshayaal qodobba dadka laga qariyey baan soo ogaaday markii aan la kaashaday ee ay akhbaarta iga siiyeen. Dabcan dad u dhuun daloolay oo qayb ka ahaa oo weliba u badan xisbiga la yidhaahdo Kulmiye. Bal arrinkayga u fiirsada oo si fiican i dhegaysta, waayo waan soo habsaamaa inta badan. Cabdisalaan wuxuu ku habsaamaa anigu, horta haddaan isleedina Cabdisalaan baa daalaya, qaar baa waxay dhahay maxaa daalaya, ani maxaan ku daalayaa, runtaan ka hadlaa, runtuna dadka way dhibtaa. Xaqiiqooyinkan soo bandhigaa iyo waxyaabaha ayaan u istaagay xaqa Soomaaliyeed,
xaqa soomaaliyeedan u taaganahayna qaar diinta garanaya oo aan new day diinba ma garanayaan qaar. Anigu maanta waxaan ka hadlayay oo dabcan dadka qaar igu dhahdaan new culimadan maagaysa, war culimada ma maagayo laakiin culimo ee ka han maaga ee saacaddu gabyaalada kaga fadhiisatay ee dadka wax ma garantada ku khalda een garka lala baxo de garka anuguba ilaahay garka wuu siiyo aniga soo garkayga waan leeyahay laakiin gad iyo caday iyo surweelka la gaabsado diintu inta maaha. Diintu waa inaad ka hadashid xaqa iyo baadilka, baadilka waa inaad ka hadashid maahayn diinta wax lagu khiyaamayo. Warkiyaan wada dhalanay run baan idin sheegayaa ingiriisku jooga qaar kaloo horta kaaniga soo doontaa isaga igu wareeri doonee kaan wada dhalanay oo malcaamada haystay burca baan ku kala dhaqaaqnay oo markaan ka hadlay soomaalinimadii iyo inaan soomaali ahay oo xuquuqdeeda soomaalinimo ku qaato oo dalkaygu soomaali yahay oo isirkaygu soomaali yahay ayaan su-aal kula weydiiyo markaan social media soo galay. Iska daa hebel baa buu qoray soomaalida koonfurta weyna laysa su-aal kudhaan ku dhiiga jawaab waran miskiinka kale soo doonanayo wallaahi banaankaan kusoo dhigaya qaar baa maanta igu lahaa mid isna burco joog jiro degad weynaayo xayawaan oo halka aan soo dhigayo inal munaafiqiina la kaadibuunkaa ka mid a igu lahaa maxaad sawirkiisa u soo qaadanaysaa waxaanay ogeyn hana soo dhex gelina kuwaan wallaahi maanu ku kala dhaqaaqna adeero xaqa iyo baadilka waa lagu kala socdaa. Su-aal baanu kaa weydin an walaalana waxaan ku yidhi diintu maxay ka qabtaa ilan adigaaba diinta yaqaanay oo malcaamada haysan jiree diintu maxay ka qabtaa dad walaala oo xidid iyo xigaal iyo qoys iyo qaraabaa inuu nin siyaasiya kala dilo oo ma shacab baa shacab laayay? Su-aashaa iga jawaab. Way ka meeraalaysanayaan xaqa way ka baydhayaan salaadana way tukanayaan masaajid bay aadayaan oo dad ku taado war bal aniga intaa iga jawaaba halkaasaan mar labaad idin marinaya kuwa culimada dadka ku khalda ee diinta dad ku khaldow ninka culimada ee shiikha ee diinta si fiican u yaqaana wuu garanayaa xaqa iyo baadilka laakiin kuwiinan ku ganacsanaya ee ku gabanaya ee intaa dadka garhka u samaysateen wallaahi dhibta soomaaliya qeyb baa ka tihin qeyb weyn oo la xaadlabay waxay ka yihin kama hadlayaan waa kuwaasa iminkaa ka hadlaan dadkaa reer buu hoodle ee la doonayo in dagaalka lagu qaado ee kursiga lagu helayo bal nin culimaa oo ka hadlaya arag waxaad ka aragtaa nin culima oo aadan sunna xidhan oo amxaara u xidhane hargeysuu ku xidhanaya mid ka hadlaya ku arag qurbaa u soo wada dhoofeen waa kan maanta soo dhigay oo kale been buu ku soo dhoofay ciyaalkiisii been baa lagu keenay beenta annagaba dabcan meelaha qaar been waanu ka sheegnay laakiin soomaalinimadeedi isirkayga waxaan wax ku cunaya waxa laygu magan geliyey wallahi inaan marnaba ka tegin ama walaal ii ahow ama adeeri la soo gal ama aniga qabiil iyo qabyaalad la soo gal tayadaasaana laysugu imanaya taa anigu waddada aan maanta hayo waayo qabyaalad haddii wax laga dheefayo wax laga helayo burco kamaynaan soo qaxi lahayn taariim maynaan noqon lahayn yurub kamaynaan dawarsan lahayn maynaan qaxoontimaynaan noqon arma qaxoontimaynu naqaan horumar baynu samayn lahayn shaqaabuur baynu samayn lahayn wax baynu heli lahayn xaqaa marka dambe laysugu imanaya kuwa intaasaan ka leeyahay qaar culimada dadka ugu soo gabada oo diinta ugu soo gabada diintana waad khalad fahanteen diintu waxa weeyaan dadka rixinkaa ee walaalaha ee islaamka ee isku midka ee isku dhaqanka in laysu soo jiido waxaad arkayseen oo hargeysa maal dhaweyto inta naaga yaryar iyo ciyaal yar meel lasoo fafadhiisiyo laptop iyo loo soo dhiibay war xaqa wallahi inaan qofna uga gabanayn oo aan idhi talo kuwan damiirkoodii goormuu fadhiis ee waxa la yidhi ka hadla waxa la yidhaahdo guurka iyo waxyaaba noocaas oo qodobo dee maala yacni oo la samaystay bal wadaado ka hadlaya maad aragta diinta dhigaysa somalilander baan ahay kan kalena waa waxaan kale inanta somalilanderka inan kan kalea ma guursan karo nin culimaa kama hadlin way baqanayaan oo halkaasay culimaba maahaba dantooda yaqaanaan oo inta halkaa kitaabeero dumarkay ku khaldaan iyo maala yacni iyo 40 midho soo dhigteen bay ku odhanayaan war adeer waxay xayawaan oo dhowan buufinayna may ka hadlaan talabaad waxay kugula doodayaan oo ay aaminiyeenba wix kelmaddan uu siyaasigu soo jeediyey ah shan soomaaliyeed oo waxaad arkaysaa mid garku intaa la egay oo culimaha ku dhahay laba soomaaliyeed baa lahaayo ee soomaalida waqooyi iyo soomaalida koonfurta waa la isku darsaday oo labada dowladood goormayn ahayn yaa labadan dowladood aad ka sheekeynaysaan ma aakhiraad ka hadlaysaan mise dunideenu ka hadlaysaan laba dowladood maynaan ahayna soomaalidu iyagu halkaa degin oo dad walaala waan kusoo celceliyaa aniguna intaa runta meeshay doonto kolley dad uunbay runta ku duxi doontaa innagoo halkaa degan oo qoys iyo qaraaba oo soomaalidu xidid iyo xigaala oo dhulkaa ilaahay ku abuurtay degan ayaa guumaysta dusheenaga yimi war soomaaliya ma been maa sheegaya bal halkaa igu soo qora bal waxaan anigu ay maalayacniga ay ku odhanayaan laba soomaaliya shan soomaaliyeed baa jiri miyaan dadka soomaaliyeed iyagoo halkaa degan oo dhulkaa ilaahay ku abuuray ilaa gaarisa ilaa heerra meesha la yidhaahdo
ilaa obak iyo jabuuti meesha faransiisku qaatay, ilaa meesha la yidhaahdo kismaayo iyo dhoobley iyo muqdisho iyo hargeysa iyo ceerigaaba iyo burca iyo boorame, miyaan ummaddu halkaa degan, miyaanu gumaystayn oo iman? Ma gumaystii baa taariikh iga dhigaysaayo laba dowladood bay rahan, dowladda yaa kaa dhigay, kanna talyaani baa haystay koonfur, kanna waxaa haystay ta ingiriis xunoo dulliya baa haystay oo defied aan rule weliba kugu sameynayay. Masaad dood la soo fadhiisanaysaayo mid diin garanaya kuula doodayo kunayn in dadkana noocaasi noocaasi kala dad bayn, war wax kala dad la yidhahda ma jiraan, dadkan waa hal dad. Adeer xabashadii baa garatay Itoobiyaan dhinaajo, qofka Itoobiyaanka xabashiga markuu ka dego meesha la yidhaahdo Itoobiya ama aad sabi ciid u dhunkadaa dhulku u dhunkadaa ka oromka ka tagrayga ka la yidhaahdo de nooc kastaba ka walaytada, adigana waxaad isku soo koobtay burco dood bay afaree tagsacoodo niico war waan akhristaa dee marmarka qaar komentiyadun dadkaagii baa sidan aniga dhulkaygu waa Soomaaliya, Muqdisho haddaan tago ciideeda waan dhukanayaa, burcan waan dhukanayaa, boosaasa waan dhukanayaa, garowa anigaale maxabashigaan ka liitaa meeritariyaankan ka liitaa markuu qaxoontiga ay u fiirsa intaad adugu burco barasharkaaga saaray sidii hargeysa. Eritariyaanku wuxuu sameeyaa isaga oo kasoo gaxaya siyaasa forke ayuu markuu gurbaan joogo wuxuu sameeyaa lacag buu u diraa meesha lahada eritriya oo asmara iyo casabiyo lagu meelgeliyo, kanana wuxuu ku odhanayaa warnio maaliga Muqdisho leh iyo dadka ku dhintay haddaad wax weydiiso tahdo war soodiga Soomaaliya wax uu ku qaataye dadka walaaladeena Soomaaliyeed ama dowladdaadi iyo ciidankaaga ka qayb qaada deelan waa ciidan Soomaaliyeed oo la dhisaye ciidankan Soomaaliyeed oo farmaajo dhisayaan iyo u dhisaya ka qayb qaada hadda taa meel xukun aanu burcaan layo hargeysaan layo mid kale boosaasaan layo garowaan layaho waa xanuun Soomaali ku dhacay ilaahay xanuunka deydinka idinka daweeyo ubadkeega dambeeya kuwa haddaan anagu xitaa guuleyn annaga mustaqbalkeegii kuwaasaa ku ciyaaray siyaasiga cunsuriga iyo siyaasiga danaystaha labadaa siyaasina walaal waalidiin kala sheegaya siyaasiga cunsuriga waa ka hargeysaya burcaya kasoo jeeda waa kuwa iminkay hogaamiye xisbiyan kulmiye weliba u badayn ee Soomaalida madaxa isu geliya miyaanu cunsuri ahayn markuu kala dirayo isku dirayo dad qoys iyo qaraabaa oo meel kasoo wada jeedo oo isir wada ah markuu leeyahay adiguna dhinacana tahoo shan Soomaaliyeed baynu ahayn oo kaas waacada waag meel cunsur ahayn waa reesiis cunsuriya ka kale ee danaystahayna waa ka koonfur ka soo jeeda ee isagana arrinkiisu yahay caad yahow ku cunay ama ku ciideeyey oo haddaan anigu madaxweyne noqon waayo ama anigu aan maamulkay kursiga tegi waayo waxba ma shaqaynayaan waa ka isaguna koonfur ka soo jeeda saa u kala garta siyaasiga cunsuriga iyo siyaasiga danaystaha waxaan u soo noqonayaa haddaba arrinkan la rabo buu hoode loo maleegayo iyo dadka waqooyi shirkii waa caynaba ka dhacay ee ka dhacay meesha la yidhaahdo caynaba ay ku shireen axmed siilaanyi iyo ninka la yidhaahdo cali khaliif waxbaa ku lifaaqnaa iminkaba soomaaliya meel ku qorta shirka horta waxaa ku lifaaqnaa oo dhaqaalaha iyo lacagta bixinayay inan yaroo baasha morgan la yidhaahdo uu axmed siilaanyo inan ka gaba oo odaygu sodogu yahay ninkaas waa wakiilka imaaraadka ee waqooyiga weliba gaar ahaan dekedda berbera waa ninka uga wakiilka imaaraad in iyo d b wall ee de maafiyada maafiyada cumar cabdirashiid kan xalweysta kaba sii daranbo sheerina weeyaan ninkaasaa ku lifaaqnaa cali khaliif waxaa la siiyey lacag maskaxdeenna aan gali karinba yukani maj weliba ninka cali khaliif la yidhaahdo nin waxba dhulka uga dhacaan maaha bal midhkaa meel ku qorta waa warar sira oo haddaan cabdisalaan ahay aan soo ogaaday oo ila u dhuun daloola oo shirka ka qayb aha war aniga cidinaygama xogaalsana cidinaygama kulmiyeysnaan jiray kulmiyahaniyo waxaan baragiya aasaasay waxaanba sameeyey ciyaalkan yare iminka kulmiye maqla ku yaabaa buulay baan ahaa kuwii somalilantani waxaanba ku dhawaaqay baan ahaa nin reer togdheera baan ahay waxaanba annagaa samaynay dadkeeda buulay baan noo meel kasta way noogu jiraano wallaahi qaar uwa xogogaal kulmiyeba warka 24 saacadood oo godobay ka galeen ayaa ii soo tabiyey Benedict Sheegmaayo halkan magacyooda ka sheegi maayo lacag baa la siiyey cali khaliif lacagta qorshe kala ku lamaanaa oo lacagta isaguna jiray cali khaliif waxa loo ogolaaday inuu percentage isaguna ku yeesho personala waa isweydiiyem cali khaliif siduu ugu qanacay gooni goosadkii Soomaaliland gooni goosadkii uu ku qanacay waxa lagaga bedeshay lacag lacagta iyo waxa kaloo lagaga bedeshay inuu DP wall isaguna uu percentage ku yeesho maadaama oo DP Washington ee berbera maamusha uu percentage ku leeyahay ninka la yidhaahdo Baasha Morgan iyo qoyska Axmed Siilaanyo iyo rag kale oo kulmiya oo ka mid yahay ninka wasiirka madaxtooyada oo isaguna Muuse Bixine uu ku lug leeyahay oo maalinta ugu dambeysay wiigii socdaalkiisii ugu dambeeyay Dubai isagana
loo soo ogolaaday dadkan shacabka oo iska gaajoonayaan oo waxba lama siiyay meeshan gebigeedaba waxa ku heshiiyay dekedda berbera DP Wall iyo xisbiga kulmiye maxaa hadaba laba arrin bay jiraan labada arrin waxa weeyaan Cali Khalif iyo emaili iyo niman saraakiil oo Cali Khalif taabacsan oo ciidankiisa iyo kuwan dee jabhadan hargeysay wax masiilayn horkaco in meesha buuhooda gacanta la soo geliyo oo dagaal dhiig ku daato dadka masaakiinta halkaas ka degan waan idin digaya waan idin ducaynaya Allaah raxmaanka inaanay dhici doonin in inta bulshada halkooda loogu tago buuhooda la soo geliyo waliba qorshaha imika la maleegaya ah in loo tago jigjigeyn la tago ilaa Ethiopia marka soo qaataan maadaama oo buuhoole ay ku taalo meel xuduuda oo ay iska galaan dhulkan ay laga haysto ee Soomaali galbeed ama Soomaalidan ee dhulkan naga haysta ogaadeenya iyo ay buuhoole ay xuduud leeyin si ummadu halka marka qax iyo ciidamo iska galaan aanay halka ciidamadu aanay ka helin gurmad iyo ciidamo u baxba waa qorshaha horta koobaad ee plan A-ga plan A-gu waa nooca Cali Khalif noo lacagta bixiyo okay kalabaad baan idin sheegaya ee kulli faaqan xisbiga kulmiye waa aragtaan oo imka dadkii dhabarka u sii jeediyeen haday tahay gobolka Senegal haday tahay gobolka Allah mustaan togdher haday tahay gobolka Lidaado awdal haday tahay wqooyi galbeed oo kala bad oo barki sii jeestiba qorshe kale ugu lamaan maxaa xilliga lagu soo beegay moodisan shirkan caynabay heshiiskan Cali Khalif iyo Siray Cali Khalif fortisagu danaysta Cali Khalif ka guusta dente sibu qaat isagu dent buu baydo DP Wallna sheer baa laga siiyay lacagna uu qaatay dagaalkaana wuxuu la doonayaa inuu isagu adeegsadaba qorshaha kale waxa weeyaan marka xisbigan laga helo doorashada kulmiye in maalmaha ay soo dhowdahay marka codadkii waxa la tirinayaa fiira gaar ah u yeesha reer wadaniyow waa sir gaar ah anagu aan soo helno nin soo gaani in buu hoola dagaal lagu qaado oo ilaado ilaa hadii jir siyaasiyiintu dadka way ma jira habaabiyaano meel kale u jeediyaan dabana dadka waa lagu mashquuliyo in resultiga iyo natiijada doorashada ka soo baxday inta laga mashquuliyo loo jeediyo dagaal baa dalka ka dhacaya dagaal baa buu hoola ka socda halkaas waxaan leey reer wadani fariin baan halkaan u marinayaa war hoos jira oo yaan la idin mashquulinino doorashadiina iyo codkiina ilaashada yaan la idin ku mashquulin maanta ummadii Soomaaliyeed xitaa kuwi reer Jabuutiga ahaa reer xeebeedkii Soomaalidii koonfurta Soomaalidii RFDN ee laga haystay iyo ummadii Soomaaliyeed bal lay dhaa caafimaad ee wadani maanta qof kastaaba uu taageeray oo Soomaaliyo dee Soomaalidu waa looxama karaa wanaaga isla jeceliin nimankan maafiyadana waxa lagu nacay laga soo horjeestay hantidii ummadee guud oo ay bixiyeen oo ay ugu horeysay dekedda berbera oo ah meeshii maamahu ku baxeen berbera wax gool uu qaaday ka weyn oo maanta nasiib darada jirta ay berbera percentage kula leeyihiin amhaaro iyo nimanka la yiraahdo imaaraad ay percentage kula leeyihiin waa inta kulmiye lagu nacay dabana kulmiye shaxdan uu soo dhigaya ah Cali Khalif qorshihii imika dib baa loo dhigayaa waxa la doonayaa marka mana guuleysanayo marka laga guuleysto inay dagaal ku qaadaan buuhoodo dadka waxa gaar loo jeedo la yiraahdo Soomaaliland iyo Puntland bikii Puntland la soo dhaqaajiyay Cabdiwaligaas oo ay sheerin bihiin oo saaxiibiin la yiraahdo Puntland xaggaas ka soo gashay xagana buuhoole billahi baan ku dheersay dad halkaa degan oo masaakiine oo nolosha kuwan ay ku nool yihiin ku nool oo ciyaalkoodu dugsiyo waadaan oo waxbarashadoodu u shaqeynayso oo golahoodu deegaanka haysta oo nabada oo ganacsigoodu u shaqeynayo Soomaaliya damir la yina bilaad damirtiin baa idin sheegayaa ayaa waa lagu dul khamaarayaa gabigoodaba khamaarba waa lagu khamaarayaa waxa la leeyahayba niyow qaab halka magaalada booda saahayno aad dagaal baan ku qaadaynaa si aan kursi u helo kursi dhig ku taadanayo dad muslima oo meel degan oo walaaladeena oo waxba umad u geysan waa lagu haysto calanka Soomaaliya calanka Soomaaliyeed iyo lagu haysto alaab mustaqaan iyo kursi lagu fuulayade oo dadka lagu mashquulinayo taana waxaan leeyahay ugu digayaa waa reer booda iyo bulshada halka degan kuwan guriyaha loo dhiibana waxaan leeyahay war ninka askariga ayaa todobaatanka dollar la siiyo risq intaa dhaamay Ilaahay weydiiso oo intaad waxaan qorigan iska dhigtid dadkan walaalada ayaa lagu dirayaa la wadanayo buuhoole rasaaska rido dadka halkaa ku soo dhimo adiguna aad ku dhimanaysid mid kalena aad dilaysid intaad qoriga iska dhigtid waad gaajoonaysaa waan koogno ciidna lacag kuma siisee todobaatan baa lagu siiyaa dollar ama arrimo noocaas ah qorigan iska dhig oo dadkaaga dhinaca ka raac kan gaalka ayaa ku dhimanayaana waxaan leeyahay Labeer ku dheershay meeshan federaalkan iyo qurunkan iyo qabyaaladan gaalkacay waa hal magaalo halka magaalo laba maamul balaga sameeyay warniyo Soomaali managa waaran dadka waaran dadba ku faraxsan ba oo ku faraxsan gaalkacay oo hal magaalo
ayaa laba maamul baa ka shaqeynaya, dhinacana Puntland baa lagu leeyahay, dhinacana Galmudug waa magaalo qura. Sidee u qaadi kartaa laba maamul? Waa qabyaaladda iyo federaalismka iyo war. Wallaahi insha allahu tacaala marka dambe wallaahi wanaagga iman doona kama samre, waynu insha allahu tacaala waynu dul qaadan doonaa. Taas waa taa iyaduna de waa gaalkacyay iyo arrimaha ka socda tan Soomaaliland ka socota. De Soomaaliland baanu nimankan dee ugu talagalay wadani ee kulmi ee doonayeen in maafiyadan mar labaad meesha ku soo noqdaan. Iyaduna waa taa ummadda hadda maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon inay dareenkooda feejignaadaan oo maalin kastaba aan la isku dullaynin oo aan madaxa la isu gelin. Tusaale ahaan, berigii dowladda maxamed siyaad waxaa nimanka Soomaaliba ku kala dhimatay badde, ilaa siyaad bareel ahaa u naxariistay oo dhimiba raggii kale ee la shaqeynaya Cali Samad taryeel ahaana dhintaba, qaar kaloo la shaqeynaya Hargeysa joogaano cidba saa uma eegto qabyaalad bay ku joogaanba. Dadkan gobolkan Togdheer haddaad wax sii baadhaan, Togdheer iyo Waqooyi Galbeed dadka degan iyo dowladdii maxamed siyaad bareel militariga ee rag siyaasiyiin oo dan leh ayaa madax isu geliyey oo isku diray. Waa tabtaas oo kale maanta reer buu hoolow awowyaal, hadhow waxaad odhanaysaa reer Burcaan ugu soo duulay iyo reer Hargeysa markuu dagaalkaasu dhaco. Lacagta ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan iyo dagaalkana ninka dabada ka riixaya waa Cali Khalifa. Bal idinku wakaase bal wax ka dhahate ilaa hadhow baa odhanaysaan reer hebel war reer hebel iyo reer hebel Soomaali weli miyaad aragtin casru jaahiligii markaynu geela kala dhici jirnay mooyaane? Reer Soomaaliyeed oo reer kale ku duulaya miyaad aragtin oo dagaal nin siyaasiyuun baa dagaalkan beridaba oo magacii reerka sita oo shaarkii reerka ku soo xidhanaya oo munaafaqa oo danaystaa oo cunsuriya maanta dagaalkaa buu hoole. Haddii Ilaahay waxaan ka baryaa inaanu halkaa dagaal ka dhicin, waayo dadkaasu waa dad masaakiine, waa dad danahooda wata, waa dad sida kuwan u nool yihiin u nool, waa dad aan la jecelayno nabad helaan. Dee waxna kama maqla, golo deegaan way leeyihiin, maayarkoodii way leeyihiin, milit caafimaadkoodii way leeyihiin, waxbarashoodii way haystaan. Maxaa ka maqaba? Bal maxaa lagu haystaa calankoodii bay sitaan oo Soomaalinimada iyo gobonimadoodii bay sitaan? Kii ka soo jeeday la deegaanka ahaa, kii walaahi ka soo jeeday ee la deegaanka ahaa ayaa dagaalkii lacag ku soo qaadanaya. Hadhowna maxaa la odhanaya? Aniga iyo adiga afka la isku engelinaya inanka buuhooda ka soo jeedo waa uu saal qoranaya ee reerkan saxii halkan deganaya Cabdisalaan iyo reerkoodii baa idinku soo duulay. War ma ahe mid la khaldayo oo dulli oo askari oo 70 eero la siiyo 70 daruur la siiyo iyo siyaasiga dulliga oo reer balahayn siyaasigu reerba ma yaqaane? Kaasaa isku keen dhufanayo, dadkan isku dhufanayo, isagoo isagu kursi uu leeyahay iyo damac uu leeyahay iyo hawl uu leeyahay wataba. Waa tabtii uun dowladdii siyaad barre iyo dadkan dagaalkan iyo nacaybkan, waayo dadkan waqooyimka Hargeysa iyo Burco qaar ba waxay kureen Soomaali maba arkaba karaba. Waa reer Soomaali maxaynu ku samaysay? Dadkan shacab bay ahayn oo dad shacab halkaa iska joogay baa mase kureen miyee dowladdii? Waxaan ragba kuwii waxaa sameynayay baana maantana madax oo xaggan waqooyigana way joogaan. Dee waxaa ka mid ah inkastoo anagu waxba hadalkiis ka soo qaaday ninka la yidhaahdo allahu mustacaan Faisal Cali Waraabe kale, waayo Faisal Cali Waraabe isagu dee waa iska ninkaa, laakiin nimanbaa kasii fog. Waxaa kasii fog nimanka la yidhaahdo allahu mustacaan kulmiye ee weliba kuwa ku faana ee iyagu afar tag saca ku faana dowladdii baanu dumin, horumarkii Soomaaliyaanu baabin. Maanta halkaa waxaan soo dhigay oo qaar markiiba beeniyeen, haddaba isla maanta sawirka la soo diray. Burco waxay lahaan jirtay ninkii garanaya baa garanaya beer lagu nasto oo daala la yidhaahdo dixda Burco dhinaciida oo halkaa inan baa igulahaa midaro igulahaa abti oon halkan isku baranay abti meenahayn tiu dhaweyd buu igu yidhi bank waa runta abti waa ti banka u dhaweyd ee dhaktarka weyne marka lagu sii socdo. Beertaasu ubaxyay lahayn jirta, waa lagu nasan jiray, waana loo daawasho tegi jiray waagii dowladdii siyaad bar, annagoo rirban la geyn jiray. Maanta sawirkeedii halkaasaan ku noo soo dhigay waxay noqotay bahala galin oo eeyda iyo qashinka lagu qobaaba. Waa wixii ay dowladdu qaban lahayd yaa u xil saaran dowladda hoose? Dee ma qabanayo waa reer qabiil bu meesha ku jooga, ciidama caanan karto, ciidama xisaabtami karto. Okay, waxaa jirtay oo kale taaladii Sheekh Bashiir waa sidii oo kale iyaduna geedyar bay ku wareejiyeen oo qashin baa dhex yaala. Dowladnimadii maxaa markaa maxay noo kordhay? Waxba inoo kordhay, dadkun baa guryahooda dhistay, xaafad baa jiri jirtay laahda laba qow santarka Burcay ku taal. Waagii Soomaaliyeed ee dowladdii iyo Soomaali waxay ahayd meesha ganacsiga iyo businesskuba ka socdaba. Maanta way duusantay oo kharaabaday noqotay. Waxaan yaa dhisi lahaa yaa bilicda ka shaqeeya magaalooyinka dowladnimada ka shaqeysa? Waxaa ka shaqeeya dee waabay walaal khuluuda qaar baaba walaal markiiba igu dhubeenaan tahay oo ilaan dadkan walaal qaar baa indhalo oo saacaddu qabyaaladda kaga fadhiisatay. Waxaan 72 sannadood baa lagu gushubayey, aragtidoodu way gaaban tahay. Halka iyagu ka fikirayaan inaan halkan wax kaegaya isbaba dhowaaba iyaga qof baa ku weyn, reer hebel iyo waxaasaa ku weyn, iyo reer qansax iyo reer qurac dabcan. Marka wax kalaaba ayaa iyagu waaba kula dagaalamayaanba,
war heerde maxaad ugula dagaalami dawlad been u ahayn dawladdii waagi dawladdii waxaas dawladaha ka shaqeeyo way inaga talaabada dadkan xitaa qurbey joogaan dawladnimo ku nool war meedan arag beerahan dadku iyo meelaha publica inay dawladda hoos ka shaqeeyso qashinka gurto oo hagaajiso oo nadiifiso oo shaqooyinka dawladda maqof qabiil ba taas waxa ku tusaysaa inaanu qabiil qaran noqon karin inaanu qabiil dawlad noqon karin waxaas oo dhan iska daaba taariibta ugu badan ee meelahan meelahan burcuweyaan iyo Hargeysa iyo Garoowe iyo Boosaas waa meelaha idaada dawladaan ilaan labada dawladood anigu laba dawladood oo walwaalan oo difran u dhaxeeya in badan ba qaar ba xukunayaan Puntland ma waa sidan war Puntland iyo Soomaaliland farqiba uma dhaxeeyo imka Cabdiweligaas wuxuu hayaa wadadii kuwaas u hayeen waa maamulana lagu khaldayeen dabcan waxaad arkaysaa kuwaas oo iyaguna koodanaya een Allaah musta'aan dawlad baan hadaanu dawladaha Soomaaliyeen soo taariibleen ma yurubaan ugu xunt ku noqolayn soo dalkay ka maana shaqaysan lahayn oo meenay joog lahayn horman body siigaal ka dhacay lahayd iyo bridge sharma ku sameeyeen way sida faan way soo dhaafaan in commissioner aad daarbro wadada u dhaxaysay berbere iyo nimanka waliba wax boobay hadda in kana doonayeen inay dagaalka baridaan ba wadada u dhaxaysa berbere iyo Hargeysa bridge ba markasto toox ba ku yaala markasto oo uu taaso dhaco waliba dad hal doorbo qaada xitaa Saladin buu qaada qaar sultanaab buu qaada ku dhintay iyagoo wax ka qabanaya oo kaasay dhisi lahaayeen in dasaracaad kale dadkii loo dhigaya been kale been ma been baad markaa waa wax runayso waad ku dabaqaysaa maantana inta qureel la dagaalamaya waxa weeyaan dadkii oo soo jeestay oo nimanka rabay inay iska bedelaan waana iska bedeli doonaan insha Allah taala qarannimada iyo midnimada hadaba leedihiin dadka qaar baa iyaguna nagu dhaadeen kasta aan dadkii inaan u jawaabo jicin dadana waa inaan wax u sheegno niyo maadaama midnimo u taagantiin war midnimada horta way imanaysa waa lagu wada khasban yahay ninkan midnimada ka tagay waxa ma haysto midhogow min kasto midnimada diidan mareer garow waa haysta mareer burca waa haysta mareer garow reeb Hargeysa waxa ma haystaan midnimadii markii laga tagay Soomaali to faraaruq ku dhacay fikir ee qabiilka la kala noqday reeraha taa waxba lama faa'iidin ba waxa khasaare ah in lama faa'iidin marka ninkan qofka nagornay midnimoy midnimada ana u baahan adiga u baahan cid midnimada aan u baahnayn ma jirto meel kasto gobol 18 gobol ee Soomaaliyeed baa midnimada u baahan anagu hadaba waxaanu dheernaa hadaan midnimo garanayn Soomaaliyeen isfaani runtaanu dadka u sheegnaa bukaan socodka siyaasiga cunsuriga siyaasiga danaystaha qabyaaladaystaha intaasaanu anagu tooshka ku ifinaa waxaase naga badbaada waa hadaan nagu aragtaan anagoo wax ka sheegaynaanu khaldan madaxweynaha qaranka ee la hoos eryayo hoggaamiye beeleedadan iyo horjoogayaasha reeraha kuwaasaan u diidanay anagu uma naqaana anagu madaxweynayaal madaxweynaha qaranku waa madaxweynaha maanta sidii madaxweynenimo ee Soomaaliyeed dhulka ku maray lagu soo dhaweeyay oo madaxweyne maxay Cabdiraxmaan Farmaajo ma sidii ciyaalkeenu wada sheekaysanayo been been isugu sheekayna dalku waa dal qoro waa Soomaaliya hal calan buu leeyahay waxan kale waa calan yar oo qabiil sameysteen madaxweyne qudule waa madaxweynaha si sharci ah uu ku yimi insha Allah taala si sharci ah uu ku tagi doona iyo xukuumadiisa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo jecel waanu taageersan warna waan ka siinayaa caawa oo aan ku soo gabagabeyn doona insha Allah taala madaxweynuhu wuxuu kala kulmay dhulkii uu maray oo dhan war farxad leh warkaas oo ah in madaxweynuhu loo ogolaaday inay ka amar qaataan ciidamadii AMISOM gaar ahaan ku Uganda ku Ethiopia ku Djibouti uu ku fooleeyay oo marka uu soo noqdo madaxweynuhu faranta gali doon nimankii ee shabaab loo jiray arshadadina ay hukooda u biyo u galay insha Allah taala in ku guuleysan doon qalbiyadiina iyo niyadiina saafi ka dhiga Soomaali waxbana reer boodana waxaan leeyahay warwarina insha Allah taala leedin ka guuleysan maayo waayo xaqiiba ku taagantiin qofka xaqa ku taagan baadilku kama guuleysto Muuse Bihi baan kursiidan ku fuuli karin waa laga tuuraya meesha insha Allah taala dadkan waqooyina waxaan ku boorinaya nimanka iska jira iska jira maanta waxa uu qorsheysan way arkayno maanta way quusteen oralihiisu soo bixii allo sameeyay xisbiga wadani haday tahay gobolka awdal haday tahay togdheer haday tahay sanaag haday tahay waqooyi galbeed waaba nimankii waaba quusteen haday tahay berbere oo waqooyi galbeed oo berbere iyay kamid tahay meesha la yiraahdo kala barobar maxay la gabiir idu lahaa gabiir waa ninkan deeb wala soo akhristay ummadu nabad bay doonaysaa waxay doonaysaa diblomaasiin bay doonayaan dad aan ku faanaynin waxbaanu dilnay iyo waxbaanu leenay iyo meeshaan aan baabin oo lala xisaabtami karo ayaa loo baahan oo degan laakiin kabiga sabacaad ka soo horreysay iyo qori iyo waxbaan dilay askar niman askar waxa ma hoggaamin karaan askar hadii de siyaad barayn oo dhicirna waa askar iyo askar ma ka cabanayn kastoo kuwan ay ahaayeen kuwi siyaad barayn u xumeeyay
kuwa maanta halkana u waalaya waa kuwii siyaad barreeya ilaah uu naxariistay dadka ku diray ee ummadda nacaybkan iyo cunsuriyadan dhex dhigay. Ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay guul iyo gobonimo waynu guulaysanayna insha allahu tacaala. Meelaad joogtaan ba waan salaamaya waa cabdisanaan gentleman midnimo qaran laanta Faransiiska aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.